أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسل دوادة ورك دورنما أعلن سيدة ميديا ودورنما أربعة أخوضة بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوك حساسي عيدة ما مالنتي لباد إسكو هرفا ديا ميل ودو فيلا صوماليا وراركي ودن بيا ياكسو بحيا waxa maalintii saddexaad ciidamada la dul dhigay xarunta taliska ciidanka nisa ee gobolka Banaadir taas oo loo yaqaan godka Jilcow sida ay ogaatay warbaahinta ciidankan oo ka tirsan hay'adda nisa ayaa kuwa loo yaqaan duufan waxayna haatan gaadiidka loo yaqaan ayada oo la sheegay in qorshahoodu yahay inay qabsadaan xarunta nisa oo haystaan ciidanka taageersan Ra'iisul Wasaare Roble ciidanka duufan ayaa ah kan kaliya ee ka tirsan nisa ee daabacsan farmaajo waxayna u badan yihiin maleeshiyo ku beel farmaajo iyo xubno horay uga tirsanaa al shabaab balse dawladda isu soo dhiibay isla markaasina si weyn uga amar qaato farmaajo si rasmi ah looma uga sababta ciidanka maalintii saddexaad loo dul dhigay xarunta godka Jilcow shalay gelinkii dambe ayay ciidamadaani tageen banaanka godka Jilcow waxaana muddo xiisad ka taagneed ay ka tageen xalay maqribkii sidoo kale maanta ayay dib ugu soo laabteen ciidanka duufan waxaana aaga taalada daljirka dahsoon ka jira xiisad culus iyo dhaqaaqyo ciidan oo u dhaxeeya ayaga iyo ciidanka kale oo ka tirsan nisa ciidanka waran ee ku sugan godka Jilcow ayaa shalay iyo maanta hortaagan ciidamada duufan waxaana laga cabsi qabaa in uu halkaas ka dhaco dagaal u dhaxeeya labada ciidan ciidanka duufan ayaa raba in ay galaan gudaha xarunta godka Jilcow oo ay qabsadeen waxaana u diidan kuwa waran oo hore ugu soo diiday xarunta Habar Qadiija ciidankani ayaa aad u taageersan Ra'iisul Wasaare Roble ciidamada waran ayaa waxaa hoggaaminaya sargaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ka amar qaata Ra'iisul Wasaare Roble kaas oo xaqiijiyay labada xarun ee nisa ee kala ah Habar Qadiija iyo godka Jilcow Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wali agaasimaha cusub ee nisa Bashiir Goobe geynin xarumaha nisa inkasta oo ay haystaan ciidamada isaga taageersan waxaana sababta ay tahay ciidanka xarunta ka jooga dibadda ee duufan oo doonaya inay dagaal qarxiyaan hadii uu yimaado agaasimaha cusub ciidamada Ra'iisul Wasaare Roble ka mar qaata ayaa gudaha oo dhan haysta halka banaanka jagboontigana ay joogaan ciidamada farmaajo ee beel ahaan u daabacsan asiga Roble oo doonaya inuu dagaal dhicin ayaa isku dayay inuu arrintani ku dhameeyo wadahadal degan dhinaca kale aamina maxamed oo ah xildhibaanad golaha shacabka ku metesha beesha ay ka dhalatay ikraan tahliil faarax ayaa sheegtay in farmaajo caddaystay inuu ku lug leeyahay kiiska ikraan tahliil kadib markii uu soo magacaabay guddi ay sheegtay inuu ku carqaladaynayo baaritaanka kiiska gabadhooda waxay sheegtay in farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska ikraan tahliil uu cadaalad ku dhammaado taasna ay caddayn u tahay laba tallaabo uu qaaday kuwaas oo kale ah inuu diiday xilka qaadistii Faad Yaasin iyo magacaabidda diga cusub waxay sheegtay inay la yaabeen markii uu farmaajo qoraalkiisa ku yiri taliyaha nisa ayaa soo magacaabaya xubin ka mid ahay guddiga oo wax ka baara dambiga loo haysta nisa marar badan waxaa lagu celceliya madaxweynaha hortaagan arrinta igraan laakiin asiga ayaa bannaankiis keenay farmaajo haddii kiiskaani uusan ogeyn oo isaga uusan amrin muxuu uga diidan yahay cadaaladda Ra'iisul Wasaaraha waxaa leeyahay waalidka igraan tahliil iyo ummadda Soomaaliyeed aday kugu qanacsan yihiin ee cadaalad soo samay ikraan meelaha lagu sheega hadday dhimatay meedkeedii noo keena haddaan labadaba lahayna dadka aan tuhmayno ee dacwadoodu maxkamadda la geeyey hana loo maxkamadeeya ayay hadalkeeda sii raacisay xildhibaanad aamino sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegtay in ujeedka uu farmaajo ka leeyahay guddigaasi ay tahay in la baabi'iyo kiiska ikraan tahliil sida hore looga bartay dhowr kiis oo guddi loo magacaabay kadibna aysan waxba kasoo naasacdaanin dhinaca kale madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo la kulmay wakiilada beesha caalamka madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor ayaa la kulmay qaar ka mid ah danjiriyaasha beesha caalamku fadhiya soomaaliya kulanka oo ay beesha caalamka ku matalayeen ergega gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ergega midowga afrika u qaabilsan soomaaliya iyo danjiriyaasha midowga yurub sweden norway uk iyo diblomaasiyiin kale madaxweynaha iyo xubnaha beesha caalamka ayaa ka wada hadlay dardargelinta doorashooyinka amniga doorashooyinka xaqiijinta qoondada haweenka iyo taageerada beesha caalamka ee ku aadan habsami u socodka doorashooyinka qaranka kulanka ayaa dhinaca kale looga hadlay arrimaha horumarinta maamulka galmudug amniga iyo la dagaalanka argagixisada sida beesha caalamku gacan uga geysan laheyd howlaha lasoo xusay si kastaba ha ahaatee axmed cabdikaari qoorqoor ayaa iminka waxa uu ku hoolan yahay sidii uu farmaajii roble isugu soo dhaweyn lahaa beesha caalamkana waa uu kala hadlay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية إذا سنياشا كيس كرانتها ليل أو بحصت كأه مقالد مقدش إسلام مركاسي نقبي أهم بالعليي سراكيلكو إذا سن كيس كرانتها ليل أياد طلبات كان إلا قصو عيشي قرون كديارة ها آذن عدي مقالد مقدش كدي مركي وشقادة وزارة دا أمني قال لوريقي وزير عبد الله محمد نور إسلام مركاسي نمرن ويدل سو شاعيي إذا سنياشا كيس كرانتها ليل فارح أيا كلا فرحات كأه عاصمة دا صوماليا إي مقدش وحانا مركي لبات todobaad kaani siyaabo kala duwan loogu soo xiliyay garoonka diyaaradaha aadan cade iyaga oo baxsad ahay sida ay wararku sheegayaan wasiirka amniga abdullahi maxamed nuur oo dhawaan la wareegay xilka ayaa waraaq xayiraad ah dhowr eedaysan ka dhigay garoonka aadan cade taas oo sababtay in hay'adda socdaalka iyo laamaha amniga garoonka fashiliyaan socdaal dhumaalaysi ahaa oo qaar ka mid ah eedaysanayaasha ugu baxayeen magaalada Muqdisho sida ay cadeynayaan xogo hoose shaqsi magaciisa lagu magacaabo Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano wadna qabad oo ka mid ah xubnaha dacwadda ay ka gudbiyeen qoyska Ikraanta Haliil ayaa subaxii hore ee sabdiga laga soo celiyay aadan cadde kaas oo socdaal u ahaa dalka dibadiisa isla markaasina ku socdaalayay aqoonsi dal shisheeye ah sidoo kale laamaha amniga ee garoonka aadan cadde ayaa dib u soo celiyay Cabdullaahi kulan jiis mareexaan kaasi oo isna xubinka ah shakhsiyaadka dacwadda laga gudbiyey kulan jiis mareexaan wuxuu safar u ahaa gobolka Gedo wuxuuna qaraabo la yahay madaxweynaha waqtiga ka dhacay ee madaxa adag ee farmaajo kooxda ku eedaysan afduubka iyo dilka Ikraanta Haliil ayaa doonaya in ay ka baxsadaan baaritaanada uu wado xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida kaas oo la rajaynayo inuu maalinta Khamiista ahi war dhammaystiran ka soo saaro kiiska uu xil saaray ra-iisul wasaare Roble xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa 7 bishaani qabtay dacwad ka dhana xubnaha kala ah Fahad Yaasin Haaji Daahir Yaasin Cabdullaahi Maxamuud Yaasin Farey Cabdullaahi Aadan Kulan Jiis Mareexaan iyo Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaan wadna qabad kuwaasi oo ku eedaysan kiiska gabadha maqan tan iyo 26kii Juun talaabooyinka uu Fahad Yaasin qaaday 2-5 Sebtembar ee uu ku kala sheegay in ay Ikraan dileen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo inuu warbixinta kiiska horgeynayo guddiga amniga qaran iyo sidoo kale warqadihii kala duwanaa ee 7-13kii Sebtembar kasoo kala baxay xafiiska farmaajo isla markaasina lagu daro kala firxadka kooxda eedaysan waxa ay daliil cad u tahay in hoggaankii hore ee Nisa uu ku eedaysan yahay kiiska Ikraanta Haliil isla markaasina uu la og yahay madaxweynaha madaxa adag ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ilaa iminka fila Soomaaliya sida sharci darrada ahi ku maamulaya Asalaamu calaykum maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 9-aad sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay u soo magacaawday Soomaaliya mudane Per Lindqvist ugu horeynba danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyay dhanbaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden isagoo ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu horumarin lahaa isla markaana u dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambalyeeyay danjiraha cusub xilkan loo igmaday isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan hawlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dib u dhiska dowladnimada horumarka lagu sameeyay dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan waad mahadsantihiin dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.